waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa marka hore reer galmudug guud ahaan iyo caasimadda gaar ahaan sida ay noo soo dhoweeyeen aniga iyo wafdigii iyo dadkii ila socday. Runtii soo dhoweyn aad iyo aad u sarreysa oo aan aad iyo aad uga mahadcelinayno, iyo sooryo iyo intaba martigelin aad u sarreysa runtii. Hadday dhinac kasta tahay, aad iyo aad ayaa naloo soo dhoweeyey. Maantana waxaanu ku soo sagootiyey xubnoodii golaha shacabka iyadoo si weyn naloo soo dhoweeyey. Runtii reer galmudug guud ahaan waa uga mahadcelinayaa, oo dadaalkaas runtii aan ku wada matalno. Gaar ahaan waxaan uga mahadcelinayaa dadka caasimadda galmudug ee dhusamareed. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo hadal uu yidhi madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Xuseen Obama markii loo doortay kookaskii ugu horreeyey markuu u tartamayay madaxweynenimada Iowa meel la yidhaahdo, ayuu tartankii ugu horreeyey kookaska waxaa la yidhaahda nidaamka Maraykanka oo saa ogtihiin. Marka hore waxaa lagu soo baratamaa xisbiga dhexdiisa, markaa xisbiga ka soo baxdaa tikit waxaa lagu siinayaa xisbiga haddaa ku guulaysato inaa asaga u tartami kartid. Marka nin wuxuu ahaa madow, aabbihiis muslim yahay, Kenya ka tegey. Marka dad badanaa waxay lahaayeen nin madaxweyne Maraykanka ma noqon kartide, maxaa saaxiib uu iskuullu goynaysaa. Marka uu tartamay oo kookaskii ugu horreeyey ee demokraatiska xisbiga uu ka tartamay uu ku guulaystay, hadalkiisii wuxuu ku bilaabay kelmad aad loo diiwaan geliyo la yidhaahdo they said this day will never come. Waxay dhaheen uu yidhi maalintan iyada ah maalin dhacaysa maaha, laakiin waa dhacday. Dad badan ayaa lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaanka ma soo qaadi karo galmudug, xoog maskax muruq iyo maalna waa geliyeen inaana soo qaadin. Waqti kasta iyo tamar kasta iyo dhaqaale kasta ay leeyihiinna waa ay ku bixiyeen arrintaas iyada ah. Dad badanna way aamineen sababtoo ah waxay aaminsanaayeen inay ayaga awooddii haystaan, inay ayagu dhaqaalihii haystaan, inay ayaga wax kasta oo dowladnimada ah ayaga haystaan ay aamineen. Markay aamineene waxay ku dhaqaaqeen in wixii la dhihi jiray guulwadeyn ay galaan oo madaxda ammaanaan oo meel kasta istaagaan oo maqaaxi kasta ay ka yidhaahdaan adaa jiray joog si ay kursi u soo helaan. Taas ma dhicin, cagsigeedaa dhacday, waxaana sababay madaxda iyo shacabka galmudug ayaa sababay arrintaas iyada ah. Waxaa kaloo sababay dadkii aan ku matalaayo kursiga oo sida senator saaxiibkay dhegdheer uu sheegay tanaasulay, iyo guddoonkii doorashada iyo dadkii dhammaayoo gartay inaan halgankii shanta sano aan lagu abaalmarinin dagaalkii ka yimid raggii aan isaynay inaysan guulaysanin halganka oo guulaysta gartayna aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Maanta markay dhacday oon doorashadii ilaa hadda waxaan u malaynayaa taleefankayga weli ma isticmaalin, sababtoo ah fariimaha haddaan qiyaaso waxaan dhihi karaa minit kastaba laba taleefan ayaa soo dhacaysa, daqiiqad kasta oo ka mid a laba taleefan ama fariin lii dhaafaa soo dhacaysa oo ka imaanaysa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka joogaan. Ma aha inaa xildhibaan noqday inay macno weyn u leedahay iyaga, ma aha taas. Waxaa macno u leh wixii shanta sano anigii dadka iga kala midka ah u taagnayn oo ah waxay dadka Soomaaliyeed hiddo u leeyihiin, taasoo ah qofka Soomaaliga wuxuu jecel yahay inuu xor yahay. Xornimada qofka Soomaaliga wuxuu siisto ma laha. Qofka Soomaaliga in la dullaysto ma jecla, oo ama dhaqaale ama mansab lagu dullaysto ma jecla. Qofka Soomaaliga ma jecla in la gumaysto ma jecla. Gobonimada aada ugu dhintaa qofka Soomaaliga ah inuu dimuqraadi yahay oo geed hoostiis ay waxooda ku dhammaystaan oo talo laga dooday wax lagu guddoomiyo. Annaga waxaa leenahay dhaqan
ugaasiyada iyo salaadiinta uway yihiin ugaasiyada iyo salaadiinta iyo nabadoonnada iyo malaaqyada iyo qololba waxay qabtaba wax unbay guddoomiyaani ayuu go-aan ma gaaraan geedka markii lagu doodo oo dadku ay isqanciyaan markaasay ayaga guddoonka u sameeyaan dad saasaan ahayn soomaaliya ma aha dal ay diktaatooriyad ka suuroobi karto dadkaa soomaaliyeeda daafaha adduunka iga soo wacayay ama fariimaha iga soo diray waa ka cudur daaranaya horta inaanan ka jawaabi karin taleefanadooda waxaan isleeyahay mas-uul soomaali ah oo aan garanahay hadda inta joogta marka laga reebo qolada filla soomaaliya weliba madaxtooyada prime ministerka kuma jiro laga bilaabo prime ministerka ilaa iyo qof kasta oo soomaali ah way soo waceen wayna ii hambalyeeyeen macnaheedana maaha inay xildhibaannimo igu hambalyeeyeen waxaa waaye inay guulaysatay cadaaladii dulmidiidkii dimuqraadiya doontii iyo xorriyad utaaggii inuu guulaystay ay dadkaa soomaaliyeed oo dhan igu soo taaniyadeen dad ajnebi oo badan oo safiirada beesha caalam ka midana way ka mid ahaayeen oo soomaali keliya kuma ekayn aniga cabdiraxmaan cabdishakuur in xilli ii doorto ma sugin shantii sano xildhibaanna ma ahayn wasiirna ma ahayn madaxweyne goboleedna ma ahayn meel masabna kuma magacaawnayn anoo intaas ahayn ayaan dadka soomaaliyeed ugu shaqaynayay mas-uuliyad mas-uuliyaddaasoo ah inaan ka ilaalino dulmiga inaan ka ilaalino in lagu xadgudbo inaan ka ilaalino in kalitalisnimo dalka loo celiyo intaasaan ugu shaqaynaynay maanta haddaad reer galmudug tihiin oo iid mateen inaa xilkaas qaadana waa inkaga mahad celinayaa sidii si ka mug weynne insha allahu waa ku sii shaqayn doonaa waxaan rajaynayaa dadka soomaaliyeed maanta inay ogaadeen in mabda'a ku sugnaanshaha mowqifka aragtidaada inay caddahay inaadan qofna isku dulaynin inaadan qof mansab uga raadin ama xil inaad ammaanto ama aad isku dullayso inaysan waxba lagu helaynin soomaali maanta waa u caddahay waana u wada jeedaan sababtoo ah kuwii intaa sameeyo dhan way khasaareen dadkii gobonimada iyo mabda'a iyo ku dhintay iyo inay mowqifkooda taagnaadaanna sanatarada saaxiibada ee qaar ka midii xildhibaanadaa jooga dadkaas ayaga ahna waa u jeedaan oo aan ka mid ahay way guulaysteen marka haddaad mabda' leedahay oo aad mowqif leedahay oo aad dadnimadaada ilaashato oo aad sharaftaada iyo karaamadaada ilaashato oo aad xil weyso xilku waxba ma aha dadkaad macno kulex leedahay bulshadaad qalbigooda ku nooshahay waa kuwa maanta daafaha adduunka qabiil ay soomaali ka yihiin anoo aqoonin nus dadka ka mid ah maba aqooninba taleefanadoodana xataa ama whatsapp koolka iga soo wacayeen maba aqooninba qaar badanna waan aqaana waxay igu soo wacayeenna waxay ahayd in aan ahay qof ku nool damiirkooda iyo dadnimadooda qof ka turjumaya waxa ayaga ay rabaan ayaan ahaa saasaan u haystaa kuwa ilaa midka ahna saas waaye taariikh cusubaa qormaysa oo u qormaysa baarlamaanka soo socda labadiisa gole oo ah maxaa wax lagu dooranayaa ama maxaa wax lagu dhisayaa maxaa wax lagu dhisayaa nacamlayn guulwadayn iyo inaad tidhaahdo ha layga raalli noqdo aniga aan qanciyo aniga aan raalligeliyo mise inaad mabda'aaga iyo caqligaaga iyo garaadkaaga iyo damiirkaaga iyo dadnimadaada waxay ku siiyaan inaad ku shaqayso maanta waxaan u malaynayaa shan sano ka bacdi taariikhda soomaaliya waa kala qortay labada meel midkaan aadayno dadka soomaaliyeedna inay u caddahaan u malaynayaa arrintaas ayaga ah waa mahadsan yahay saaxiibkay senator dhegdheer waa runtiis munaasabado badan oo aan runtii ama ahaato middii maaragtay madaxtinimo loo istaagayo ama midda maanta ah ama kuwo kaleoo ay ka mid tahay dulmigii 12 sano nal ku eedaayo arrintii badda munaasabado badan uu u joogay runtii hawadana waxaa idiin sheegaa sir 2016 codka aniga weysiiyey laakiin sanadkan cariiri weynaa lagu hayaa sanadkan cariiri weyn ayaa dhinacaas iiga jiro sababtoo ah isaga reer galmudug oo iga sokeeya meeshii soo gala hadeertaan
مرك هذا أم هسي يا سرترك رنتي دتك حل كسكة يا سجى سحبتك لو ماشي جوا حلمان مصطفى حلمان عبد الحكيم يرجع لو أم هاد علني يا رنتي وأيجنا نور مناسبة أنا كل النّي رنتي هذا الكأوشة جوارون دورشة النوع تاعي وحي تاعي سأودع له وأجنهي لكن دد إزديدن مالي كسر بحين رنتي وعكيد جرو اسكو فكر هين وانا اسكو أركتي هين أو اسكسو هرجي ذا أو قارب بدبالي أيضا كي بدبالا قرن أيهين قار مدوك مشرحين أيهين قار أيهين قرادي وحدي بيسو الدلمين أيهين انت وماشي كسو وضب بحين رنتي اكسو أنجع لالهين قرادي وحد دلمين أيسين لكرهب لكن هدي صوب بحين دي ملاحا وعارو هنا كور استاغو ان عبشادي كتمت دادك ان شيغا يأد دلمنا ee u dambeysay gabadhii hodan ahayd meeshan ka hadashay ee ayada dulmigii maanta uu ku soo dhacay oo qoyan yahay runtii adaana matala wada jirna adaana matala cid ku haysto ma laha wali waxa la ii sheegay in madaxweynaha fadhii xigtidiisa hoose ay tahay dulmiga cid ay ka tabanaysan ay tahay waa sidaa sida dulmiga sidiisaba qabiil ma yaqaano cadaaladdana sideedaba qabiil ma taqaano ha sababtoo ah دول ميغا قفك سو كدعا إلهي وحير واتقوا أن فتنة لا تسيبن الذين ظلموا منكم خاصة كعب سدو يري فتنة أنا أسيبين كو واحد دول ميغا وكليها ما ما سنة ما سنة ما شاء الله ما سنة بلي سو بلي سو سومالي يقول عدارة دالان كارمنا قبلها سومالي يدك ما أنت أوي عدارة دالان كارمنا ما سنة بلي سو بلي سو بلي سو aan dulmiga sidiisaba qabiil iyo shakhsi ma yaqaan qof kasta ku dhaca waa aragteen hebel iyo hebel maliya aniga dad dulmigii nabadii noloshantii sana qayb ka ahaa ayagoo ka qaylinaya dulmiga in aragteen u malaynaya sababtoo ah dulmigu waa basaasba cadaaladdana dadkay wada deeqdaa oo qabiil ma laha oo cadaaladda dadkay ku wada filan tahay taas inaan ogaano waaye oo aan u sacyino inaan dulmigan iska diidno إن العدالة دني أن كده لو حان ربع إن وحير دول يستأجوا ذلك أبارة أدو حنا كجرا ولما أنت الدورة شذا نجا مشغول سرنتي أدوتك أدو دبيهين أو واحد نوع جرمني هاد درت أجنبي أيهين أو هذيهين أن كوا ما رحتي مسلم كوا مسلم أن أنت با أي سو جرمني يا رنتي دتك سو ماليان أي سو كبر عرق سنين دبعت ذا أبارة إلى ذاي معلوش سيد ذا جبالك سو بحلا ساز درادة دمان درنكاس inuu nagu wada jiro aan isku gurmano oo wixii tabar ah oo qof walba qof kale walaalkiisa uu dheer yahay dadka soomaaliyeed dad isku gurma jiray ahaayeen runtii hadday biibax dhacdo hadday abaar dhacdo laakiin isbiritkii iyo ruuxdii isku gurmadkii iyo walaaltinimadii ehelnimada shantii sano lasoo dhaafaa la dilay runtii dadkii waa la kala dilay waa la paralyse gareeyey waxay ajnabiga dhahaan oo cadaawada laga dhex abuuray isnacayb iyo karahaya la dhex dhigay dalkii laba safaa loo qeybiyey ama ina ila jirto ama ina iga jirto wax la yiraahdo dadkii dhan waa la iswada tuhmay kii xataa culummadii xataa gurmo jirtay waa la tuhmay dadkii ganacsataad gurmo jiri waa la tuhmay laafurnaantii iyo niidsamaantii la isugu gurmo jira xataa meesha way ka baxda runtii dhibaato weyn waaye bso basharka waxaa la yidhahdaa ama human beingka wuxuu ku nool yahay wax la yidhahda social capital oo ah ra-sumaal bulsho wax la yidhahdo soo markii ganac hadda hanti iyo ganacsi la samaynayo ra-sumaal wax layaa laga bilaabaa soo maa oo la isku darsadaa bulshada ra-sumaal ay leedahay isku dhimrinta iyo isku turidda iyo isku naxariisashada iyo isku damqashada iyo waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin ra-sumaalka bulshada ay ka mid yihiin ra-sumaalka bulsho soomaali waxay ku sarfaifta waaye annaga markii dagaalka sokeye naga dhacayay ruwandana waa ka dhacay ruwanda 1 million ku dhimatay waa iskalqaleen laakiin dadka maadaama dad ehel ay yihiin dad maaragtay isku dhaha dad isdhaxla dad walaalo ah dad isku dhibri ay yihiin islaamnimadaasaa badbaadisay hadda xataa annaga dowlad macno le dalkeenna kama jirto intii xataa ay dowladda jirine social capitalkasa dad kale badbaadinaya oo hantidooda iyo noloshooda iyo ganacsigooda qiyamkaas oo bulsho ayaa kala badbaadinaya runtii oo kala hayay hadday tahay diinta hadday tahay dhaqanka hadday tahay ehelnimada waxaasaan ku nooleyn adduunka ma dhacdo isteed la-aan ila noolaado maba la rumaysan kara bini aadana isteed la-aan nool oon soomaalida ahayn taas waxa keenayna waa waxaasaan ku nooleyn aad iyo aadaan mar kale uu mahadcelinayaa madaxda iyo maamulka iyo waxgaradka
dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee galmudug sida aad noo soo dhaweyseen insha allah si qurux badan noo sagootisaan aad iyo aadaan runtii inkugu faraxsannahay aan mabsuud in ka nahay soomaaliya oo dhanna mabsuud in ka taogaada waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum.